horumarka koowaad waxaa laga bilaabayaa umaleynaya degmada xamarweyn khaasatan waxaa waa ujeedin xeebtii geel laqe waxay noqotay xeebta washington ay u ekaatay ujeedin bilicda loo sameeyey sida quruxda badan loo sameeyey dekadiina waa tahay marka wax maqan ma ilaa geeska gees waaye ishaaka buuxsa bilic saal laa meeshaan camarweyne baalashiis macal boolanboolada la sabir wax maqan maal bilicda camarweyne macal boolanboola ninkoo baroona sabirta yar camarweyne boolanboola ay sabirtaan ujeedin disenkan group aqiil day waa lahaayaa meeshaan waa latumooday aabo geed loo qataa waa lasuubiyo meeshaan wax maqan ma leh waa kay geed ka baala matar majuujinaya ujeedin group aqiil ninkan waay bangaala deeshkan soo dhumi waay rafaadkas dhigo dis jokes aan leh mimi sawir meeshaan haddii la qaday hataa rinjiga la dhamiyo meeshaan muraashka sabir sii loo haayle rinji la dhuuqoya meeshaan rafaadka dhacoa yaabe haddii soon qabta rinjigee la cabaa waa kay hataa gabaraan haysana artiste waa ujeedin waxnaga maqan ma leh boolanboolodeenna waatana boolanboola bii tooy bii afka bii ku qaaday ma dhihi jirino madweyntoo geel laqan waa tahay wax maqan ma leh gruub aqiila la meeshaan ay maxaa dhihi leedahay idi gruub aqiil maxaa dhihi leedahay anoolaada bilicday keenee moo boolanbool iyadoo buuwees la ergeysa moo gruub aqiil intay noo soo sureen ba waa to abada markii buuwees waa kataa u dhegna gruub aqiil horta kowaa kuwaan waa arkoysi ninkaana jo ninkaan dadka waxay cunaan macnaa mushkaakay cunaan bajiyay cunaayaan gabuudkiisa idintusaa meeshaa rinjiyaa lhuuqoarinjigii malaagiyaa jeceshaa muddo badan macnaa gidaaradan waxaan ku sabiri jirnay baroon iyo xabad hadda boolanboolan sabiroona nabaday ka mid tahay macnaa horumar aan gaarin waa dhinacan malaaya ka soo celin ka imaayo boolanbool wax badan waa buguaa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 a
مفترينا بلابا وملا بدسان وفرما لكن وحان فيلي دول مدسين دول مدسين ماذا يا ابو يابا تتبع لسين خايم ميزان اسكاوا وقبس لندن الله يالقف مدسين مستر فورسي واي رينجي على ليفا نكان رينجي وانا ليفا نكان وامينوس نكان جروب جروب واو واو امينوس رينجي جالا نكان حكومه صالح خير نكان هاشم الله نكان هاشم واكنا جروب هاشم واكنا من زياد عيل واي واي اوكي كرسي قلت لك اوكي ما شنو قلت لك اي كبا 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 عارف يجي
كان بروني سان بعدها معنا بطس كفيس اسكلا اسكلا يا معاك يا مكان وامايا بابا وذا كان ناي جروب اخير مع هذين جروب اخير مع هذين وريع جروب اخير مع هذين جروب اخير مع هذين waa hore sanna kursi moga fariis ma haa dareemay saadu kursi ga markii fariisinaay gabadhay maanya ba gamfurto